wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaysa hay'adda seef dijil dareen ayaa magaalada Dhuusamareeb ku qabtay munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay loogana hadlayay xuquuqda carruurta gaar ahaan kuwa baahiyaha gaarka ah qaba iyo kuwa danyarta ah ee ku nool xeryaha barakacyaasha munaasabadan oo sidoo kale lagu maamuusay maalinta caalamiga ah ee carruurta ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala matelayay wasaaradaha adeega bixiye ee Galmudug hay'adaha barakacyaasha qaybaha kala duwan ee bulshada sida naafada haweenka iyo macallimiinta wax ka dhigay iskuulada magaalada Dhuusamareeb qaar kamid ah ka qaybgalayaasha ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la sugo xuquuqda carruurta si gaar ahna loola socdo kuwa qaba baahiyaha gaarka ah iyo kuwa ku jira xeryaha barakacyaasha caqabadaha haysta carruurta waxa ka koowe ee aysan waxbarashada u helin ama aysan u jeclaysan marka koowaad cunuga dugsi baa la geynayaa maadaama aan nahay dad islaama dugsiga markii la geeyay carruurta asagoo cunuga awal 6 jir ama 7 jir ahaa ama 8 jir dugsiga markii la geeyay waxa iimaanaysa in uu 10 sano markuu jiro ama 12 sano uu jiro uu quraankii dhameeyo cunuga halkaas loogu masiimaayo quraankii markii uu dhameeyo cunuga dugsigii wuxuu jeclaysanayaa in laga bixiyo oo ama iskuul la geeyo asagoo xiiso u qaba waxa iimaanaysa in la yiraahdo cunuga dugsigii ha dhigto tariib labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraad ha dhameeyo quraanka macallinkii ha ag joogo waxa halkaas ka dhalanaysa inuu cunugii waxbarashadii naco macallinkii uu naco oo ay iska hor imaadaan oo uu iskuulkiina ka bacdi uu aadi waayo oo caqabad ay ku noqoto inuu iskuulki dhigan waayo marka meesha loo laabanayo qofka binaadanka ay tahay in laga saxaahay waa xaaladda carruurnimada marka ku jiro marka si gaar ah ay macna u leedahay in laga hadlo had iyo jeer carruurta iyo xuquuqdooda in laga hadlo kaliya maahan waa in wixii laga hadlo oo la soo saaro oo la sheego oo xuquuqda carruurta si uu haba yaraatay wax looga qaban karo agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Galmudug Maxamed Cali Alaale ayaa si rasmi ah u furay munaasabadan isagoo xusay in wasaaraddiisu ku dadaalaysa daryeelidda carruurta wasaaraddu waxay ku dadaashay inay taageero qalab waxbarasho iyo dhar iyo taakulayn kalaba ay u geeyaan oo ay kula kulmaan qoladaas gaalkacyo sidoo kale maalinka isla maalinkaasna cabud waxaan ku qabanay Dhuusamareeb caasimada ku qabanay kulan isna aan uga xajoonaynay hay'adaha dawladda oo dhan inaan isugu keenay oo aan kala hadlaynay sidii ay naafadu qayb uga noqon lahaayeen barnaamijyada hay'adaha dawliga ka socda iyo kuwa maxalliga ah run ahaantii maalinba meel bay soo joogtay shaqada wasaaradduna iyada oo tiro badan awoodda waxaan saaraynay inaan maalinta conclusion-ka ah ee dhammaystirka u ah maalinta carruurta aan maanta ku beegno waa ilaahay mahadiisa haddii ilaahay waqtigii uu noo fududeeyey uu noo saamaxay maanta inaan taagannahay inaan xirno haddii ilaahay yidhaahdo dabaaldegii maalintii ugu dambeysay ee carruurta caalamiga ah عبد الله ورسمر وبلا ورباحين تغرنك دوسو مرهب.